بسم الله الرحمن الرحيم داود يال كسر دوادا ايرو تي في برامج كني جوكتدا هاي ابرونا شو اد بعدي سلام الى عمل بجوكتان جمع مبارك بعد لين هاي مانتا انيغا يو صحفي ابرونا وحان فلقين ان بلسوين كا سوماليدا قار كهري سياسة دا اما كهري هيردن كا سياسة دا دولد فدرال كا اين كسر دوادا صحفي ابرونا بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جمعة ونكسر دعوة يا سيدا كحلان أيرو تي في ميلا جوكتامبا وانا بريدين ان ميلا يحل لغا جوكتامبا برسوي كانو قال لهنا غاركود وحيا هاين دولد كنول ولي قد بوحي كنولا ان دولد دا ان اسلامانتنا ولي واسدي لكن هردن كسياسة دا ادبه وغل لعين مركان كسو مركان اسبربا لغنو ان برسوي كنول قبل كاوضل قبل كقدو حتى قبل كهيران إن محاكين إنا كده عن سياسة هردن كسياسة دولد فدرال كبل أريتا نوير فلقة بسم الله الرحمن الرحيم أرتوا سؤال أدي أدو مغوين أو رنتي وبعدين دن والبلغة جوكسلو لكن وينسوكو كومينا انت قرأت كيغو وينسيو ينو كهدي دونا البلشوي كاتشكتي وارن سدح جيسوت كاسي هيران يا أوضل يو قدو وحامر كورلام يدها صول يسناك دات كل قن لكن ها هذا حسي سياق وحيابة كجد دميهين سدح دم برشات جرا أو كهذا دونه ضد كان أتكلم شيء سدا عادي كواحد يلا وضد دولة كنولا سومالدو والله بو أنا يوم قرالة ده إذا وحنو كلا صار يلا بنا سومالدو وضد أي دولة نمدي كدنتي يدد أي ودنتي جيت كهرع أهل حرصدة وده كتوشي سنة يشنبرو كواق ليان هوسون الدقاق وارد يو بلا آدم كوا أي فلسطين marka uu dumo dadna way tabaan dadna wuu u dumay marka geedkii dadba haabo ka dhigay geedkii dumay dadba haabaystay marka waa qarankii qarankii marka uu dumay dadba haabo ka dhigtay dadna haabadii baa milaa ila maanka dul fadhiyaan oo sida maalinba yaani la sii de balbalan la sii balbalinayo bulshooyinkan tusaalahaan hadda awdal iyo gado waxyaabo badan ay wadaagaan ba jira dhinaca isirka marka la yiraahdo جغرافيكا إلا بدو قبل كويا لان ماشي كويا لان سيدا لبدو وطن دقيدا لبدو وطن داح وطهي أوضا لبدو وطن داح وطهي أوضا إن كان بدا وحي بددكو أي قيب كيهين مامور كسومالي لان قيب نوي كسوهر جيدان سيدا كيلا قيدو قيب نوي حي كجيران قبل بامور كجب لان قيب نوي كسوهر جيدان بلشو دا مركا دولت كنول كا وحن ليلاه دا وسيدا الشنيدا أما قران جدا قران جدو وحلاد هاي وضع أي مرتو حلبة هرس عضو وأبندولا أبندولا هسادو كده عجركة أنت كده عجركة كده هذا نيان وهي وح الله أمري إن سنا أبندولو وكله حن وأنت أنت كلا أنت كلا بوحي قرن رأيه إن وح كم قرن أي هلان أما كده هذا نعرفه وان صورة وليه تسمينتي تصالح وان كده عجرا مركا ضد كان مدام الدولة تكون الله هين دولة دينا كدن تي أنت وده بدنا قلن مال هين ودي قلن ككون الله هين dawladdi wal haabaystay haawada markii loo sax la haabeenay geedkii kama ina qayb gelin oo kama qanaayeen in kan bidaan deewaab la eriyay Soomaad garan oo waxa la lahaa ma taqana runtii deey wax arimo kala loo eriyay in labadooda iska si wal loo eriyay awdan dadka joogana waxa la lahaa faqash baatihin dawladdi ka aan kala socoteen reer gadana waxa la lahaa madaxweynaha ummada Soomaaliyeed Maxamed Cabraayid ka la soo wal eriyay marka hardii koobaad iyo maamuuskii koobaad iyo meesha ugu horeysay ee Hashim Mandeeq lagu qalanayay way ka maqnaayeen maadaama ay ka maqnaayeen caalamkuna markii dambe wuxuu taageeray jamhuuriyadii dadkii jamhuuriyadaha ahaa walaamaanka maamulada ugu xubban Soomaaliya waa jamhuuriyadii Soomaaliya caalamkuna wuxuu taageeray jamhuuriyadii maadaama la yiri quba hubka sita bal hal hal loo helo si Soomaaliya u dagto hal u heliddi baa ila hadda lagu jiraa marka hadaan soo koobo labadaasi gobol awdal iyo gedo siyaasad ahaan iyo karti iyo dadnimo iyo aqoon intaba way leeyeen laakiin waxa ilaa hadda ay kari lahayn waxa weeye waxa gudahooga yaala waxa iyaga ka dhaxeeya waxa ay wada leeyihiin inay inta hoos u eegan ay si baan inta u yaani loo garfeeyo in la yiraahdo war waxaana inoo dan ah hadii tii guud la waayay tana inoo dan ah marka wali wax jeedaalinayaan oo si eegayaan qaranimadii iyo Soomaalinimadii iyo in la tolo iyaguna qayb bay waligood ka ahayn in qaranimada la tolo laakiin darkii qaranimada waxa fadhiya kuwa iyaga laftooda aan u ogoleen in ay albaabka ka furaan
واتهاي واحد كذا واجس سوري سنك أي ويكدوين معناته ويكدوين ويكدوين جغرافيا سول أو كلام سول أو سوقاته تذكر سول قرنك مكو بربري وحي فرصة بدن وحلان أجب بدن يا هو بدن إنه حلان وحا إنه كتيرن بقول كيف وحنورك الناس ديت بقول كيف سجاشن يسديت دجاجة دجاجين لبضة دينع أم بطلان أم الصومال لان كميسن قيب حين marka way ka soo horjeedeen labada dhinacba marka iyagu ciyaartu lugna way kula yiri jireen lugun dibadda u taalay marka dagaalna way wadeen dhulkoogana waxa ka socday day waxa lagu sameeyay barabixin baa lagu waday oo gaar ahaan Soomaaliland oo kale dhibaatooyin badan bay u geysanaysay marka waxay kaga duwanaayeen iyagu mar walba colaadan iyo nabadu way u gudboonayd laakiin awdal madama nabad ka jirtay intii Soomaaliland raacdayna ay dadka mar walba oo ka dhaadhicinaya inay Soomaaliland tahay meesha kaliya ku haboon in la aado marka kala duwanaanshu waata bulsho ahaan wala kala duwan way bulshooyinka waxa kala duwo deegaanka ay ku degan yihiin haduu deegaanka yahay mid nabdoon oo yaani aan culadi ka jirin dadku waxay noqdaan habac hadii laakiin meesha dagaal ka jiraan oo Ismaan dhaaf jiro oo qof walba dagto qoriga ku sito dadkaasi waxay noqdaan dad yaani ka duwan kuwa kala ka hadlayno hiiraan hadaan ku soo dhawaado hiiraan waxa la yiraahdaa waa gobol barwaaqo soorana dhexna waa Soomaalida boqooyiga iyo koonfurta hiiraan laftooda waxay ka xareen yaani loolankii loogu jiray qaybtankii Hashim Mandeeq marka iyaga laftooda waxaa ku dhacay arimo siyaasadda juqraafiga oo marna dhinac la raacinayo dadka Soomaaliyeed oo de hayb ahaan loo raacinayo marna haddana hayb ahaantii loo raaciyay aan loo hanbeynayn wixii ay mudnaayeen waana tan keentay ilaa maalinka maanta gobolka inuu ka hana qaadi waayo maamul loo dhanyahay oo siyaasiyiintu isku raacaan qodob kale oo saddexdan ay wadaagaan waan ka hadli doonaa waa gartay in aan dib u dhigana hiiraan hadda ay gobolka awdal markii dawladdu dhaxay dejintay in waxa yaalo hub aad u farabadan ciidan aad u farabadan baa yaalay maxay uga faa'iideysan waayeen oo arinta ay u isticmaalaan sida qolada ka soo horjeeda ay uga faa'iideysteen oo uga gurteen hubkii waa su'aal mudan reer awdal hadda kor waan ka hadlay qiyaanooyin badan baa ku dhacay hub badan oo tiro badan oo reer awdal lahaayeen waxaa lagu wareejiyay sanamti nidaamkii SNM gaar ahaan ina ciyaal markuu joogay waxaa la yiri waxaa la qaramaynayaa qof kasta oo qori haysta qof kasta oo lid diyaaradad haysta wuxuu mudan yahay in inuu qayb ka noqdo wax lagu yiri qaranka Soomaaliland wax lagu yiri ayuu ka mid noqonayaa qof walba qorigiisa ayaa lagu askar rooga dhigayaa waa la qiyaamay marka hubkoogii inta badan gobolada bariga gaar ahaan dhulka beesha dhaxa la geeyay dadka marka SNM ta la socdayna oo hoosaasiyay umada reer awdale maanta gowracan kuwa gowracayna waxay ka dhaadhiciyeen ilaa noqonaya maamul dowlad jamhuuriyadda Soomaaliland la yiraahdo marka dadkii waa la siixiyay seefo barafal dhex mariyay waa la tashkiilinayay tashkiilinta ilaa hadda kuwa kala dhaxlay adeeradooda iyo abayaashooda shala tashkiilinay shacabka maantana kuwa sidoo kale ah waa gartay in hubkii waa laga qaatay waanu garanay SNM baa soo wareertay hubkii baa loo isticmaalay soddon sano kadib weli dhibaatada ay socoto ma garan laayihiin ilaa maanta ma garan laayihiin inay tashadaan oo waxa ka maqan ay helaan oo iskooda u istaagaan ma garan laayihiin arrintan ma garan laa wax kasta oo ka maqan iyo ciday ku maqan yihiin reer awdal haldoorkooda way garanayaan laakiin hal cilad baa jirta reer awdal diyaar uma aha dhibaatada haysata inay iyaga xalliyaan diyaar uma aha waa gartay marka meel dambe loo noqonayo ma jirto aniga gurigeyga oo gubanayo awlaadeedii iyo xaaskayga ku jiraan haddaan banaanka ka istaagoon daawado marka maxaa noqonaya qofkeen noqonaya reer awdal waxay go'aan ku gaareen in ay daawadaan maalin walba ninkii shalay dadkooga laayay magaaladooda burburiyay 5,000 oo qof ku dilay awdal ayay u kala dhuumanayaan marka dadka awdal gudaheeda ku nool oo sheegta siyaasiyiinta ama aqooyaanka ama haldoorka ama odayaashu waxay ku heshiiyeen murtidi ahayd carabi way heshiisay waxay ku heshiisay inay weligeed heshiin reer awdal nimankaas jooga ee sheegta inay ummada matalaan waxay heshiis ku yihiin maalinba ninka SNM ta ka soo baxa oo ku soo guuleysta inay mayrada u xiraan oo u kala dheereeyaan diyaarna oo ma aha halka iyaga iyo dhibaatada gobolkooda ka jirta inay hoos u eegaan diyaar uma aha intaa waxa uu sii dheer qabyaalad qarmuun oo xaafadaysan oo aan waxba u goynin ayaa intaa uu sii dheer oo ku salaysan waxa loo yaqaan nidaamka dhardhaarka la yiraahdo oo sida mas saddex madax leh oo kolkoo mid madaxa bannaanka la soo labada kale ay jiidayaan waa sidii oo kale marka reer awdal marka runta laga hadlo dhibaatada ugu badan 900 dhibta awdal ka jirta waxaa mas'uulka ah dadka reer awdal
وقت إن قبل كهيران معلومات وحلود بلدي سديت سنو جوردي إن هيران ستيت هيران وحنقنا إلى كتير ستة هيرش بلة أو دولة فدرال كوسي ما توم مدعوين الله أو شركة جاب قالوا طال عريتها لفتي هذا السكال إن رنتي هيران لفت هذا دباتين بدل بقى كتيرة أما هيرش بلة هذا شال ورئيسي ده أيان له وري أيان له وسي مدعويني هر أصوب له وحوي تاجي هاي حسن شن مدعوينها وينو هيرش بلة كلا درم مدام هيرش بلة إحنا مريدي لبدي قبل هيران يش يش يو يش بلة ده حي halka waxa ku jira ismaandhaaf waaga hore sida aan taariikhda ku hayo heshiisku wuxuu ahaa madaxweynuhu inuu qaato reer Hiiraan ay qaataan caasimadda ee reer Shabeelada dhexe qaataan qodobkaasi meesha ka baxay oo waara iyo casabla ugu dambeeyay madaxweynaha ka soo jeeda Hiiraan hadda waxa ka soo jeeda madaxweynaha haysta wuxuu ka soo jeeda halkan marka waxaan wili la abaarin halkay safta ka qoronsan tahay anuu san isleeyahay halka sanad ka qorsho tag waxa weeye reer Hiiraan iyo reer Shabeelada dhexe inay siyaasiyintoodu si mug ah inta xamar ugu heshiyaan inay markaasii ama de wax isku gartaan oo mijo waxa la leeyahay gacmo geejir hoos ba loo meeray ay wuxuu uga hoos u meedaan taas waxa daba socoto Hiiraan state oo xamar looga dabaaldegay oo Yurub looga dabaaldegay marka hadii Hir Shabeelle aysan yaani de meeshaasi aysan qoronsanayn de suurtagal ma in maamulka la hadana laga feerdilaa oo feer socdo arkaan waxaan isleeyahay arintaas waxay u baahan tahay in sidii si xiyaarnimo loo eego reer Hiiraan iyo reer Shabeelada dhexe aqoonyahanno badan oo Soomaaliyeed ah halyeeyay badan baa ka soo jeedo dawladda federaalka ana qayb ka ah wana laba gobol oo aad muhiim u ah arkaan waxaan qabaa iyagu barwaaqada haystaan qayb way ka tahay ignimcada nimcadu mararka qaar hadaan adeegsan way adiga ku dilaysa arkaan waxaan qabaa in arintaasi de dawladda federaalka ay inda gaar ku eegto waa gartay daawadeel waxaad nagala socotaan waa Airo TV iyo barnaamijkeena Abrono Show ugu dambeyn reegado ma garan lahayn waxaanu aragnaa anaga farta ku fiiqeynaa maalin walba mudanu ka hadlayna farta ku fiiqeynay ma garan lahayn arintada run ahaantii ma oran karayo way garan laayihiin oo reer Gado waa dad abqariyeena xilkas ah oo dayaal leh aqoon yahana leh qulba joog leh dhaqaale yahana leh ma garan laha laakiin waxaan isleeyahay waxa weeyaan waxa laga meereysanayaa runta halkay taalo ayaan isleeyahay had qofka runta nacabna cadaaladu nacab yaa leedahay marka reer Gado in ama maanta ay de yani dhowr iyo soddon gu laba wadan dhexdooda ay yani ku dhac jiraan oo meeshaasi lagu hardamo oo gobolka uu dib u dhac sameeyo gobolka oo gobol qani ah oo dakada qalalan leh oo laba saddex wabi maraan laba wabi maraan ayaan jiraahday oo dad yani human resource badan oo qiimo badan leh ma garan laa laakiin tafaraar baa jira meesha uu tafaraar ka jirana horumarka ma imanayo Soomaalidu waxay tiraahdaa hadaadan siyaasada doonan ruux liita ku talinaya marka haddii siyaasadeena ka cararto talana aad la iman weydo haddii ruuxa dadka kugu liitay ee hangoolka isaga haysay ayaa maalin dambe ku talin marka ani waxaan qabaa reer Gado dad wax loo sheega ma aha waa dad wax walba arkaya laakiin sida ay wax u doonayaan waa inay banaanka keenaan waa inaan cidna uga habran waa inaan annagu reer Gado wax weey waa gobol multicultural ah oo dad badan oo wanaas waa gobolka kaliya qabaalada degan ay waligood is dagaaleen qabaaladkaas ma way is dileen laakiin waa dad nabdoon oo xaggaasi jecel nabadda iyo soo dhaweynta laakiin waxaa ka maqan arintii ahayd war waxa aniga aan leeyahay horta aqalkayga horta aanu aan xarxaado cid aan wax la leeyahay marka aan u tago marka awdal iyo Gado iyo Hiiraan waxa weeyaan mar kale aan ku soo gunaanado waxa ay ka sameen yihiin wadad dowlad ku nool ah wadad ummada Soomaaliyeed inay wax u qabtaan wax geliyaan jecel laakiin taasi waxay dhalsiisay inay toodi ilaawaan waa gartay daawadayaal intaas oo kusoo gabagabeynayna barnaamijkeenii maanta oo ku falanqeynayna bulshooyinka kala duwan sida Gado, Hiiraan iyo Awdal aniga iyo saxiifi Abroon inta ku kulmayna barnaamijkan barnaamij la mid ah waxaanu idin leelahay Jumaa Mubaarak maalinta aad u wanaagsanaato wixii common ah social media aan ugu soo wadaaga inoo soo dira wixii fariinaha emailkeena airotv@gmail.com